ماير كوحيغينك دقمد برعو مختار عبدي محمود باريري حلبان خالد حسن حاجديريه إجدوها وزارة دار دالن يرادة عيارها إقبول كاتوك دير عبدي كرين مراد يسيدو كلاقار كميدا قربتشو غاو درشي إقبول كاتوك دير أيا كرميري يهندين كو تغي غرون كسطحات إمغالة برعو غرون كان اللوغو مقعدري مجاهد كي وينا أي يوسف كربية كنا مقعديرا حليم دقلا مسوليين تن أيا كرميري يهندين كو سميي يسيدو كلا وحيا waxa uu baahan yahay garoonkani ugu horeeyba waxa ka warbixiyay garoonkan iyo waxyaabaha uu baahan yahay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraada isagoona ka warbixiyay faahfaahin ka siiyay qurbajooga iyo masuuliyiinta dawladda hoose waxyaabaha ka dhiman garoonkani garoonkani waxa uu ka mid yahay garoomada kubadda cagta ee gobolka Togdheer ee dawladdu gacanta ku hayso wasaaraddu sida waxa uu ka kooban yahay 150 mitir oo dheer iyo 100 mitir oo ballac weeye aan waxa ku ciyaar kara unti maartii naadiyada heerka 2aad iyo heerka 3aad ee degmada ee baahiyihiisana waxay ka mid yihiin uun garoonka uu leeyahay sidiisa kala gidaarkiisa oo dhameystiray yahay wuxuu buu baahan yahay uun ee labadii tarbuun yar yar ee lagu fadhiisanayay iyo dhulkii oo si fiican loo goglo oo loo maartay hadii loo awoodi karayna la dhigo ee roogi cagaarna hadii kalena deynta la hagaajiyo birihiisa lagu xiro oo loo laga dhigo garoon kamid oo garamada gobolka Togdheer ee dhalinyaradu xilligan ay ku ciyaarto had baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada qurbajoogta reer Togdheer kaalinta ay ka qaadatay iyo duudiskii gobolka Togdheer iyo sidii heeganka ugu yihiin mar walba inay wax kasta oo baahiyo bulshada gobolka ay u qabtaan waxaan leeyahay ku mahadsan tihiin xubno kamid ah qurbajooga u dhashay gobolka Togdheer ee kormeerka ku sameeyay garoonkan oo iyaguna ka hadlay goobtaasi ayaa ballan qaaday inay wax weyn ka qaban doonaan garoonkan anagu waxaan u nimaynaa dalkayagii ama gobolkii Togdheer aanu soo aragno baahiyaha gaarka ee jira aan halkan walkii ugu horeeyay mekaanimi aan garoonkan kubada lagu ciyaarayo aan mujaahid Yuusuf Garbiye mujaahid aad iyo aad weyn buu ahaa aan in garoonkan aan wax weyn ka qabannana insha Allah biidin Ilaahay Kariim ma waba la qaadayna hadaanu hay qurba joogta halkan iyo meelaha kale aan wax ka qaban karnaba aan gobolkan runtii wuxuu u baahan yahay horumar ballaaran ee garoonkan kulliiba wax waliba marka baahi way kama dhamaato baahi buu badan yahay ee baahi uu leeyahay imika inta dambe waa okay laakiin koonayaasha ayaan isleeyahay inuu baahan yihiin in la yara fidiyo in lagu daro ee sidoo garoon kaamil uu noqdo oo weyn marka garoonkan laba mujaahid oo waaweyn baa ku xusan marka garoonkan waa in magaran saayay aynu u gurmano wax u qabano may radiinana aynu magaranaysay wax la qabano maanta waxaan ku faraxsanahay ma sha Allah inaan joogo garoon ku xusan mujaahidkeena weyna Yuusuf Garbiye runtii aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo wuxuu ahaa mujaahidintii dhigooda u shubay halkan aynu maanta joogneen nabadgelyada aynu ku fadhino waa ragii dhigooda u shubay ayuu kamid ahaa marka maanta inaan garoonkiisi loogu magac daray joogno aad baan horta ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradan xilibanada ah ee madaxweynaha uu hoggaaminayo adduunka inta dhisan ee jirta waxa lagu dhisay iska wax u qabso waxana dhisay reer Burco waxay u baahan tahay iskaashigu inuu balaan iyo qorshe jiro oo bini'aadamku balaan la'aan iyo qorshe la'aan kuma shaqeeyaan haddii aynaan wax qorsheysan oo aynaan ka tashan maxaa inoo yaala garoonkan joogna maanta waxa weeye waa mujaahid Yuusuf Garbiye aniga si gaar ah ayuu taabanaysaa abtigay buu ahaa Yuusuf waan ku faraxsanahay maanta in bartan aan ku xusno oo garoonka loogu magac diro anigu in dhaweedba waa imanaya Burco Hargeysa ku dhashay anoo yarna waa laga qaxay dhowr iyo soddon sano waxaan joogay qurbaha waxyaalo badanna gobolka waa ka qabtay haddii maan dhayo noqonayso haddii noqonayso iskuulka dhagoolayaasha oon alaab badan u soo dirnay qalab badan oo sport barta waan keenay Soomaaliland oo dhan waxqabadku wax weyn gacmaha la isqabsado maantana waa ku faraxsanahay inay dawladda hoosena keento meelo badan aan soo aragno indhahayaga ku soo aragno haddaan saal isku qaxayno qurbajooga wax la soo tusina dee inta nimaadnu baan isku noqolaynaa laakiin maanta waxaanu bartan ka ballan qaadaynaa sida horaan wax u qaban jirnay inaan ku sii labalaabno aan garoonkana aad uga shaqeynay insha Allah bidmillaahi kariim aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta in halkan isuduwihii ciyaaraha iyo dawladdii hooseba aad maanta halkan nagu nakeenteen guudmeerkan iyo maxay haytay garoonkan
لوغو مقع دراي مجاهدي يوسف قربية حالي مدقلا وارنتي وحقبض وناكسن با موقضوه دور بدير كي والا حلاي مركا وحويان ديوا سيدالا الشيغي حبني يقوه ريبا الشيغين وحقبضكا وان كو قبان دونا غرون خان ان شاء الله ما يركو حيغين كدقمد برعو مختار عبد محمود باريري يسيدو كلا حلبان قالد حسن حاج ديريه ايا يغونا دنكو دا بلان قاضي ايناي دمايستري دونان وحياباها كا دن غرون خاني يغونا كو دير عدي مهمة دا غرون خاني ولي هاي قدهان قبل كتوك دير وان كو فرح سان هاي ماان تحبنا بدانو اكتي فيستا ايو قربتشوغا انا نكسو عسونو اينا لاركان قبيادة يباهي دا غرون خان او اي نوه دا كو عركان waxaan ku kalsoonahay ragga meesha maraya wax qabadkooda iyo wax tarkooda oo aan ahayn mid ugu boo hore ama jaamacadda Burcahaato ama Briishka Burcahaato ama isbitaalka Mande iskuulka dhigulayaasha meelo badan wax ka soo qabtay aad iyo aad baan ku kalsoonahay imkana inay gacan mug iyo miisaan leh ay ka geysanayaan garoonkan annaguna ka deegaan ahaan diyaar baan u nahay sidoo kale wasaaraduna goobjoog bay ka yinoo yogan dadaalkood ma yara oo diyaar waxaan rajaynaynaa idinka Ilaahay inaynu si dhaqso ah diyaalo ka dhigo aanu garoonkan isbeddel ugu sameyno oo uu noqdo garoon lagu ciyaaro oo laga bilaabo tartanadiisi qurbajoogta sidii kooda dirigsanayba waxay ahaayeen ilaa intii Soomaaliya jirtayba dadka gacanta weyn dowladnimada iyo horumarka dalkaba ka geystay waan uga mahadcelinaa runtii jiilba jiilba bedelayo oo qurbaha waa loo kororiyay mid halka jooga iyo mid inaga maqmarta waxaan qaamaanta inay wax badan dalka gashadeen miyiga magaalada waan uga mahadcelinaa runtii khaasatan gobolka Togdheer meelo waaweyn oo la taaban karo ee qurba joogta ku suntahay garoonkani sida aynu halkan ka wada aragnaba runtii xaydaabkiisi ay weyno deeran yahay waxa ka dhiman oo runtii wax yar hadii la isu kaashado oo degmada iyo qurbo joogta maanta halkan ay iska kaashadaan runtii dhameystirmi kara dhalinyaraduna runtii ay kaga kaaftoomi karto wax badan oo runtii maanta aafiyay marka fariinta horta marka hore aanu inta nala joogtay inta naga maqan ka codsan axwey maanta mardiis duu marayo annagoo degmadii ka socona marano inaad bahalka nala dhameystirtaan baan insha Allah tacaala rajaynaynaa oo aad meel fog fariintiisina nala gaadhsiisaan garoonkaasoo dhismina runtii aad nagula suntanaataan baanu aanu rajaynaynaa idinkana codsanana insha Allah tacaala ayaan leh Cabdullaahi CBS TV magaalada Burco. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها